waxaan daawadayaal meel baad joogtaan kuna soo dhawaada wararku idin haya warbaahinta nuxurka wararka qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laga kaxeystay ciidamadii ilaalada u ahaa guddiga beesha habargedir oo dalab culus hor dhigay dowladda federaalka Soomaaliya musharax kale oo ku soo biiray loolanka loogu jiro hoggaanka galmudug xog ku saabsan weerarkii ka dhacay magaalada Marka xilli uu qudbeynayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kooxda farmaajo oo ka jawaabtay sheegashadii Kheyre ee libinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wararka dibadda oo idin haya warbaahinta nuxurka wararkana waxa kamid ah Mareykanka oo shaaciyay in howlgal lagu dilay wiil uu dhalay Osama bin Laden iyo xarumihii shidaalka dalka Sacuudi Carabiya oo lala beegsaday duqeyn culus waatahay daawadayaal inta waxay ahaayeen qodobada ugu doorkan warbaahinta nuxurka wararka alaabana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka markaan u diyaar garooba iyagii oo dhameystiran taliska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa amray in la soo xareeyo dhammaan ciidamada militariga Soomaaliya ee ilaalada u ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ciidankan ayaa looga yeeray taliska Villa Baydhabo oo ay ku jiraan muddo ka badan 7 maalmood sida ay inoo xaqiijiyeen xildhibaanadii laga kaxeystay ilaalada dhowr xildhibaan oo la hadalna ayaa inoo xaqiijiyeen in muddo 7 ah ay yihiin ilaalo la'aan isla markaana loo cadeeyay inaysan soo laaban doonin ciidanka ilaalada uu ahaa muddo dhowr maalmood ah wax ilaalo ah ma haysano waxaana looga yeeray Villa Baydhabo ilaa iyo haddana sooma laaban ayay tiri senatarada Nuuro Jaamac oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya taliska Villa Baydhabo aanu la hadalna waxa ay noo sheegeen in amar ka soo baxay General Odowa lagu xareeyay dib dambana aysan u soo laaban doonin ayuu yiri xildhibaan Dalxa oo ka tirsan golaha shacabka oo aanu la hadalnay xubnaha ciidankan laga kaxeystay ilaa la'aanta ah kuwaas oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaraya ku dhawaad 100 xildhibaan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadan laga xareeyay ilaalada waa kuwa markii hore ilaalada u ahayn ciidan ka tirsan gaashaandhigga Soomaaliya halka xildhibaanada kale ee ilaalada u ahaayeen ciidamo kale aysan waxba iska bedelina guddiga midnimada beelaha habargedir ee lagu soo doortay magaalada Hobyo uu hogaaminayo gudoomiyahooda Professor Shirwac ayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Sabriyo kula kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug xubnaha guddigan ayaa wasiir Sabriyo ka dalbaday in loo madax banaaneeyo inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug ka soo galaya beesha habargedir oo iyagu guddi ahaan ku matalayaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Sabriyo ayaa sida aanu xogta ku helnay ka cudur daartay dalabka guddigan isagoo ku wargeliyay in madaxweyne farmaajo maalmaha soo aadan uu soo gaarayo magaalada Dhuusamareeb arrinkaasina isaga kala hadlaan xubnaha guddiga oo dadaal badan ugu jira sidii ay madax banaani ugu heli lahaayeen soo xulista xildhibaanada ka imaanaya beeshooda ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula leh hoggaanka sare ee Ahlusunna wal Jamaaca waxayna kala hadlayaan arrimo la xiriira dhismaha maamulka Galmudug xubno ka tirsan guddiga ayaa warbaahinta nuxurka wararka u sheegay in Ahlusunna wal Jamaaca ay kala hadlayaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen inay soo xulaan xildhibaanada Galmudug ee ka imaanaya beesha u soo xulatay in ay mideeyaan dalabkan cusub ee guddigan ayaa ku soo aadaya iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku tala jiro sidii uga laaban lahaa heshiiska ay xukuumaddiisa Ahlusunna ugu ogolaatay 30 xildhibaan kadib markii ay ka dhalatay baqdin ah musharaxa ay codka siinayaan maadaama doorashada uu ku jira Cabdiraxmaan Odowa oo taageero ka helaya xildhibaanada mucaaradka ah iyo xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla wararka Galmudug ayaanu ku guda jirnay siyaasi Cabdi Cabdullaahi Axmed oo lagu naanaysa Cabdi Dheere ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug 4 sano ee soo socota kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya xildhibaanada labada gole siyaasiyiin magac ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed odayaal dhaqameed waxgarad haweenka iyo dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Galmudug munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo isugu jirta heeso gabayo iyo murti taabanaya dareenka ka soo qayb galayaasha waxaase dhammaan dadkii ka hadlay xalfadda isla qireen in musharax Cabdi Dheere uu yahay qofka ugu mudnaa ee Galmudug mideen lahaa gabagabadii xalfadda ayaa waxaa soo xiray musharax Cabdi Cabdullaahi Axmed Cabdi Dheere waxa uuna goobta ka jeediyay khudbad uu kaga hadlay arrimo kala duwan waxaana isaga oo sharaxaya ujeedka ku kallifay tartanka ololaha Galmudug uu yiri waxaan ahay qof xogogaal u ah xaaladda ay Galmudug maanta ku sugan tahay kuma tartamaya Galmudug inaan ka shaqeysto ee waxa iga go'an in aan Galmudug u shaqeeyo sidoo kale mar uu ka hadlay arrinta dekedda Hobyo ayaa waxa uu yiri waxa laga yaabaa haddii siyaasiga uu ka hadlo arrimaha Galmudug uusan dekedda Hobyo soo hadal qaadin in loo qaato qof aan waxba sheegina sida awgeeda waxaan aaminsanahay in dekedda Hobyo ay tahay deked Soomaaliyeed Galmudugna waxa waajib ah in ay diyaariso jawi lagu dhisi karo dekedaas balse nafcadeeda faa'iidadeeda iyo waxtarkeedaba waxa iska leh ummadda Soomaaliyeed
waa tahay daawadayaal halkaad inagala socotaan warbaahinta nuxurka wararka faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya madaafiic lagu garaacay xarunta degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose xilli uu khudbad ka jeedinayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku tagay magaaladaasi mid ka mid ah madaafiicda oo ahaa hubiyaal ayaa ku dhacay meel xogaa u jirta barxadda xarunta degmada Marka uu khudbad ka jeedinayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya halka midka kalena uu ku dhacay guri ay dad shacab degan yihiin madfaca ku dhacay halka u dhow masraxii uu Kheyre ka khudbeynaya ayaa loo maleynayay bam sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa baaritaan kadib xaqiijiyay in uu ahaa hubiye ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inaan marnaba halis gelin isla markaana halka madfac uu ku dhacay ay ka yara fogeyd isaga ahaana balse uu naxay isla markaana uu joojiyay khudbadii uu halkaasi ka wadaya madfaca labaad ayaa ku dhacay guri shacab ah waxaana ku dhintay laba haween ah iyadoona wararku inta ay ku darayaan in dhaawacyo ay jiraan dadkii joogay halkii uu Kheyre ka khudbeynaya ayaa kala cararay waxaana kadib dhacday rasaas xoogan ay fureen ciidamada Amisom iyo kuwa ilaalada u ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo garan waayay halka looga yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ku qasbanaatay inuu soo gabagabeeyo khudbadiisa isla markaana goobta ay ka kala cararaan ciidamadiisa iyo kuwa Amisom ra'iisul wasaaraha ayaa maalmahan booqasho ku marayay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka isaga oo wada dadaal weeg ololaha doorashada xilli uu qorsheenayo inuu madaxweyne isku soo sharaxo sanada 2021 ay daawadayaal halkaad inagala socotaan warbaahinta nuxurka wararka kadib ku dhawaada 2 bil oo ay aamusnaayeen kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa qaaday tallaabo ay kaga falcelinayaan sheegashada ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee libinta dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa 26 Juulaay qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo ra'iisul wasaaraha ku sheeganayo masabkii madaxweynaha ee taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxa ay soo saareen muuqaal ka kooban 2 qaybood oo luqadaha Soomaaliga iyo Ingiriiska oo ciwaan looga dhigay dib u dhalashada libaaxyada geeska Afrika muuqaalkan ayuu ra'iisul wasaare Kheyre ku sheegtay in isaga uu leeyahay dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka sida diiwaangelinta habka casriga ah ee raadka faraha bixinta mushaarka yareynta musuqmaasuqa iyo ka saarista ciidamada ee tirada badan ee aan jirin oo magac ahaan u qornaa inkastoo ay jirtay in Kheyre uu kaalin ku lahaa dib u qaabeynta ciidamada haddana dad badan ayaa la yaab ku noqotay in kaligiisu isku koobo kana tago madaxweynaha kadibna xirta tuutaha ciidamada isla markaana ismuujiyay inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka oo mansab ahaan gaar u leeyahay madaxweynaha xafiiska madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ka falceliyay tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Kheyre waxa uu soo saaray muuqaal la mid ah kan Kheyre oo madaxweynuhu uu ka dhex muuqdo laguna sheegay in madaxweynaha uu leeyahay libinta dib u qaabeynta iyo guulaha ciidamadu ay gaareen muuqaalka kooxda Farmaajo ayaa si cad jawaab iyo diidmo ugu ahaa damaca ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre labada muuqaal ee labada dhinac ayaa farqiga u dhaxeeya kaliya waxa uu yahay in madaxweynaha uu adeegsado telefishinka qaranka halka muuqaalka Kheyre oo xafiiskiisu uu sameeyay ay baahiyeen warbaahinno gaar loo leeyahay oo lacag lagu siiyay muuqaalka Kheyre ayaa sidoo kale habka loo diyaariyay iyo qaabka loo jarjaray waxa aad uga xifrad sareysa kan kooxda madaxweyne Farmaajo waxaana ka muuqata lacag xoogan in ay ku baxday muuqaalkaasi dadka falaqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in ra'iisul wasaaraha oo la rumaysan yahay inuu madaxweyne isku soo sharaxi doono 2021 uu soo hormariyay waqtigii ololaha doorashada isla markaana kaaga daran ay sheegtay masabkii madaxweynaha ololaha Kheyre oo hadda si xawli ah ku socdo ayaana ku koobnayn kaliya arrimaha ciidamada waxaana qayb ka ah dadaalada uu ka wada galmuduga dadaaladii uu ku fashilmay iyadoo aan madaxweyne Farmaajo raalli ka ahayn uu heshiis kula galay Axmed Madoobe iyo booqashada uu toddobaadyadii dhawaa ku bixinaya magaalooyinka dalka uguna deeqaya lacago dad Kheyre ku dhow ayaa laga soo xigtay in damaca madaxweyne uu Kheyre ku jiray tan iyo maalintii uu xafiiska fariistay hase yeeshee uu si tartiib ah ololihiisa si hoos uga bilaabay hornaantii sanadkan haddana uu sii xoogeysanayo damaca Kheyre ayaa wiiqi kara howlaha dawladda muddada sanadka iyo barka u harsan waxaana dadka Kheyre ay soo jeedinayaan in haddii uu go'aansado inuu soo sharaxo madaxweyne ay habboon tahay inuu iscasilo oo uu taas xooga saaro balse ay qalad tahay in uu damaciyo kursiga ninkii xilka ku aaminay isla markaana hantida dawladda uga faa'iideysto sidii uu kursiga uga wareegi lahaa waa tahay daawadayaal halkaad inagala socotaan waa warbaahinta nuxurka wararka markaana wararkii dibadda aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay in la dilay wiil uu dhalay hogaamiyihii la dilay ee Al-Qaacida Osama bin Laden Mareykanka ayaa sheegay in howlgalkan ka dhanka argagixisada lagu dilay Hamza bin Laden waa wiil uu dhalay Osama bin Laden aqalka cad ee Mareykanka ayaa xuseen Hamza bin Laden oo caan ka dhaxaa kooxda Al-Qaacida oo laf dhabar u ahaa abiisa war ka soo baxay aqalka cad ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay dhul u dhaxeeya xuduudaha wadamada Afghanistan iyo Pakistan
warbixintan ka soo baxday Mareykanka ayaa lagu sheegay in dhimashada Xamza bin Laden ay saameyn ku yeelan doonto xirfadaha hogaaminta ee kooxda maadaama wiilkan aabiis ka dhaxlay xirfada hogaaminta iyo qaabka fulinta howlgallada ee kooxdan. Osama bin Laden ayaa lagu dilay Otabad oo ka tirsan dalka Pakistan labadii bishii May sanadkii 2011 kadib howlgal ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Mareykanka. Sida laga arkay warqad laga helay dhismihii lagu dilay Osama bin Laden ee magaalada Otabad ee dalka Pakistan, Xamza ayaa waxa ilaa yaraantiisa loo diyaarinayay in mar uu hogaanka Al-Qaacida kala wareego aabihiisa Osama bin Laden. ugu dambeyntiina warbaahinta Sacuudiga ayaa ku warantay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska la yiraahdo ay weerareen oo ay dab qabadsiiyeen laba warshadood oo kuwa shidaalka oo ay leedahay shirkadda dawladda Aramco. muuqaallo goobahan laga soo duubay ayaa muujinaya olol iyo qiiq ka kacaya baqiiq oo ah warshadda ugu weyn dunida ee saliidda sifaysa. weerar labaad oo ay qaada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa isna lagu ekeeyay warshadda shidaalka ee Qurays ee dhanka galbeed ee Sacuudiga. dabkii ka kacay labadan warshadood haatan waa la xakameeyay iyo ku warantay warbaahinta dawladda Sacuudiga. abaarihii 4am ee waqtiga Sacuudiga kooxaha nabadgelyada ee warshadaha ee Aramco waxa ay bilaabeen inay wax ka qabtaan dab ka kacay laba xarumood oo ku yaala abaqiiq iyo Quraysa, taasoo ka dhalatay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. sida waxa yiri afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga. dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa hore loogu eedeeyay weerar bishii hore diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen warshadda gaaska dabiiciga soo saarta ee Shayba iyo goobo kale oo shidaalka laga qaado bishii May, iyaguna weerar lagu qaadaya. Sacuudi Carabiya ayaa muddooyinkii u dambeeyay la kulmayay weerar kaga imaanaya jabhadda Xuutiyiinta Yemen, iyagoona si gaar ah u beegsanaya xarumaha shidaalka laga soo saaray ee Sacuudigu ay leeyihiin. waa tahay daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray aad kala socoteen warbaahinta nuxurka wararkan war lamid intaan ku kulmi doonana sida iyo nabadgelyo